joognaa waa been waxa la sheegayaa waa been anagu military aan joognaa wax meel loo qaaday male dagaal cid ku dhimatay male dagaal cid loo qaaday male military aan joognaa tababarkina waa naloo xiray wax dadka istajiyeen hadda telefoonka waxa iskaleenin literyaana iskale sarkaala aan ka qaaday facebook ay ka kacsaday marka ciddii waxaa sheegaysaa waxaan leenahay waa beeninayna waana been aan leeyahay xeradaana ku dhex jiraan idinka soo waxa idinkala soo hadlaa marka waa been waxaa dhimashada magacyada la sheegaya leeyahay waa dhinteen anaa ka mid ah anaa ku jira wax ka jiraana ma jiraan waa been hooyooyinku istajiyeen tababarka waa noo dhammaaday waa noo xirmay insha allah bismillahi alkariim waa soo baxaynaa amarka dowladda la sugaynaa marka alla istajiyo walaalkay inuu noo ii keenaan ilmo badan baa maqan walaalkay keliya ma maqan dowladda galmudug waxaan ka codsanayaa madaxweyne qoorqoor walaalkay inuu ii keenaan aniga walaalkay wiiga maqan yahay intaasoo bilowdaa sanad iyo waxraa uu maqan yahay aniga walaalkay inuu ii keenaan rabaa dowladda galmudug waxaan ka codsanaa walaalkay inuu ii keenaan mawaadila waxaa naa hooyo galmudug waayaal marastiba nala ka gurta ubadkiiba nala ka gurta cabdintiiba nala ka gurta walaalayaal waa meerkay waa maqan yahay wallaani waa maqan yahay waayaal waxaan ka cosanayna hooyo soomaaliya haddaan nahay inaa nala eeyseen inaa nala baroor diiqdaan inaa noo gurmateen wixii wacdarada culimada ilmo adduunka muslimaantoodan walaalayaal waxaan ka cosanayna waa la gatay ilmahooda waa la gatay waa la gatay waa la gatay waxaan ka cosanaynaa qoorqoor cabdiqayb diid waxaan ka cosanaynaa haddaan wilasheena dhimasho iyo nolol aan nala kuu keenin waxaan awaalaynaa inaysa mawaadil aan nahayn inaan hooyo soomaaliyeen aan nahayn inaan galmudug aanaa ka mid ahayn mawaadilaha waxaan ka cosanaynaa walaalayaal hanaloo gurmay sheegayaa in wiiliga maqan yahay meel uu jaani xirigdiga warma hayo muddo hal sano iyo bara raadkiis iyo ruuxiis midna ma hayo beenaynaa walaalayaal dad waxaan nahay wiilashoodii la qaatay oo askar loo qortay oo ilmo yaryaroo sakiiraha oo 14 jira oo lanala ka qaatay oo la yidhiidi waxa litariyaa lagu tuuray oo la gatay yaa oo madaxweynuhu qaatay oo yidhi sadaqaan ula baxay nolkaasi waa baabeen baa la yidhi waa dhinteen baa la yidhi waxba kama noolaa la yidhi waxaan doonaynaa inaan ka soo samarsiiyo